يونس اجا مغنى دبان تاج هيا دمارين تمسيوين كقران كأمرال با اتاقن كورقابكا يوغرقاري دبلشادة الصومالية دي سوكو جيرا اغان تا دانتا ياري براك عياشا ايامان تا واحي مركة لغرقار جارسي سي حارون تا بربارين تا عرور تا اغان تا عيدن كبوليس كصومالية غرقار كانو يسوكو جيري قيبا كالدواني الراشين كان ما عمركي اغور ريسي ايها يدى صدمة اي غرقار كاكوبان قيبا هالراشين كا اي جارسي سي حارون تان ويكو جيران بقلال عرور صومالية دا ووالد كود اي كل انتين دقال لذي كدعي صومالية جنرال علي حرسي بره اوه تاليا حارون تان ايا ام هادنا قيها يدى صدمة يساقو حسي إنها يدى يمام الكبا اي اغم هاد علنيان غربستاق قودة ساكي تغني يدي سودا صدمة و سيبلا عيالك أغانتا كرامك أسين جرتي حدبا وحي إهلي كران حقر الآن ما انتظرنا وعنك السوق هذاني راشين السوق جرا إلا شنو سيدا غمديقا باستدا غمديقا باستو عانو iyo suugadii gisaayada ku jirtay taas oo caruurta si aad iyada nolol maalmeedkeeda u caawinay aan ka maad celinayna markii koowaad iyo labaad istaad ma si joogta ayaa markaan ula tagno codsiga ayaa nolo soo siiya ayagoo dabcan tix gelinaya agoonta booliska xeradan ku xareysan hadda waxa ila jooga agaasime saaro oo qaybta maamulka joogta aana qofkii raashinkan ugu soo wareejiyey waa u mahad celinaa iyada iyo doctor maxamuud iyo dhammaan dadka ka shaqeeya hay-addaas maamulkeeda agaasimaha waaxda gargaarka sodma saare cali yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed ee uu taliye ka yahay General Cali Gaab waxa markii koowaad iyo markii labaad ma aha oo aan xaruntan ka hay'ad ahaan sodma aan ku soo noqonayno waxa xaruntan ku jira ugu yaraan 600 oo cunug oo agoon ah oo ah agoontii booliska Soomaaliya oo uu gacanta ku hayo Cali Gaab hay-addu maanta waxa ay ugu talagashay 100 baasto timir caano fuul iyo qamadi ayay ugu talagashay wayna sii soconaysaa kaalmadan ma ahan wax baahida agoontan daboolaya waa wax bilo ah oo mar walba hay-addu ay la garab taagan tahay inay agoonta booliska Soomaaliyeed ee ku jira xeradan General Kahiye oo taliye ka yahay Cali Gaab waa wax u joogta oo mar walba hay-addu ay gacanta ay la soo gaarto hay-addu sidoo kale waxa ay wax siisaa maalmo dhaweeyto xarunta agoonta booliska iyo agoonta asluubta iyo derbiya chiefka ee ay hayaan ciidamada asluubta waxay kaloo wax siisay dadka duruufaysan oo magaalada daafaheeda jooga waxay kaloo aan dhammaan ciidamada waan caawinaa agoomaha siiba agoomaha fursadan waxa aan uga faa'iideysanayaa waxaa bilaabanaysa haddii alla yiraahdo ilaahay nabad nagu gaarsiiyo bishii barakeysneed ee rabadaan waxa ugu fiican oo qofka maaragtay uu baxsadana waa agoon iyo masaakiin iyo fuqaro iyo rajay marka waxaan baaq dheer ugu dirayaa dadka ilaahay wax siiyay inay agoontaan booliska iyo agoomaha kale ee ku jira xarumaha dawladdu ay gacanta ku hayso sida asluubta xoogga dalka booliska oo hadda aan dhex taaganahay iyo agoomaha kale ee xarumaha degan in ay kaalmada ay siiyaan ilaahay ugu dhawaanayaan dembigoodana ilaahay buu ku dirayaa marka waxa aan hadalkay ku soo gabagabeynayaa generaale ma aha gacantiina sodmo si fog ayay agoontan uga warhaysaa
waxaan jeclaan lahaa oo idin imaanaya hadii Alla idin gudoomiyo huna mar ayuu booqasho idin kugu iman doona balantu waxay ahayd laakiin shaqo ayuu nooga dib dhacay idin ma moogin Abdi Sattar Haji Cali Shabelle TV